munaasabad si weyn loo soo wagaasimay oo ka qabsoontay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ayaa waxaa lagu abaal marinayay shaqaalaha wasaaraddaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta, agaasimo waaxyada kala duwan, gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn munaasabaddaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha Cabdirasaaq Xuseen. Wuxuu yahay waqtii sanadlaha ahayd, waxaana loogu talagalay sanadkan la soo shaqeynayay, bal in shaqaalihii iyo nidaamkii u soo shaqeynayeen kadib markii la qiimeeyay inaynu iyagana u mahadnaqno, inagu lafteenuna isku mahadnaqno. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambeysana wax kale maaha, waa dhiirigelin. Dhiirigelintaasina waxa ay noqonaysaa mid shaqaaluhu iyaguna ay isku daydaan oo kii fiicnaa uu sanadka dambe ka sii fiicnaado, kii kalena mataqaana uu ku daydo kaasi la abaalmarinaya ama wanaagsan. Min heer wasiir ilaa iyo shaqaala hawleedka wasaaradda, in dhammaanteen ba aynu hal objective leenahay ama hal ujeeddo oo ahayd sideeba wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda roolkii ay lahayd, ay qalanka lahayd, ay uga soo bixi lahayd. Haddii aan dhammaanteenna aynaan wada shaqeynin oo aynaan dhinac ka soo wada jeesanin, hal qof waxuu matarayo. Geestooda waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo mas-uuliyiintii munaasabaddaasi ka soo qayb galay. Abaalmarintu waa sunanka ka mid a maamulka, waana waxa lagu kala ogaanayo qofkee arrimihii laga doonayay siyaadiyey. Waxaa laga yaabaa qofka la abaalmarinaya maaha intii loo diray unbuu qabtay, waxaa laga yaabaa qofku markuu istiro ee shaqada aan loo dirin uu qabto, dee inuu ka mudan yahay kii shaqadiisii qabtay, ka shaqadiisii qayb qabtayna ka shaqadiisii wada qabtay baa ka mudan. Marka runtii abaalmarintu waxa weeye waa waxa shaqaalaha niyadooda dhisa, waa waxa shaqaalaha tayadooda soo saara, waa waxa shaqaalaha mustaqbalkoodana lagu dhiso. Hay-adda shaqaalaha runtii dowrka ay ka ciyaarto sanadadan dambe dibahabaynta mashruucan dibahabaynta shaqaalaha dowladda ayaa qayb ka tahay. Wasaaraduna runtii siyaasadda inaanu dabaqno oo ka dhabayno runtii ayaanu diyaar u nahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Inta ku guulaysateena waxaan leeyahay hambalyo, inta aan ku guulaysana waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waaxahana waxa weeye waax walba waajibaad gaara baa saaran oo sideeda loo qiimeyn doonaa. Alxamdulilah, horta shaqaalaha dowladdu waan ku farxaa markaan u imaada xafladaha noocan oo kale ah, iyagoo wada shinshinis, wada qurux badan, si fiican u labisan. Waxay muujinaysaa qiimaha dowladnimadu leedahay. Kama liidano kuwa u shaqeeya private sectorka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee aynu internationalka u naqaano. Maanta inamada halkan fadhiya iyo hablaha halkan fadhiya iyo inamada UNHCR u shaqeynaya, xaqiiqda markay laisu sheegayno $200 ama $2 million ee uu qaato iminka shaqaalaha dowladdii, markii lagu sameeyey daraasad waxaa la ogaaday inay ka qiimo badan yihiin $2000 ee ka yimaada hay-ad. Kalsooni baad qabtaa qarankaagii inaad u shaqeynayso, si dhabyabina lagu eriyey mashruuc libaa dhammaaday aan lagu odhanayn, laakiin aad leedahay wixii yaraa dalkeenna soo galay baan mushahaarkayga ka qaadanaya intaan noolay, adiga iyo edabtaada iyo dadaalkaaga iyo saas u ilaaliso. Laakiin inanka u shaqeynaya brefad iyo inanka u shaqeynaya hay-ad caalamiya, kontaraadkii miyo 6 bilood baa laga dhigay tolma shaqadii baa dhammaanaysa, uu maalin walba walwalkiisu taagayay, wax ka sii yar qabo, wax ka sii yar qabo. Waxaan hambalyeynayaa inta maanta guulaysan doonta. Intaad guulaysatay lama odhan waa guulaysateen maaha macnaheedu. Haddaynad joogin 100 iyo 120 shaqaalihii may guulaysteen 15 iyo 20 hadday u badato qof baa laydinka soo xulayaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan wasaaraddaasi way guulaysatay. Waxaan idiin rajaynayaa intii may guulaysatay dhammaanteen horta waa wada guulaysanay, sida madaxdayga isla sheegtay inaynu halkaa dadaal ka sii wadno. Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland oo gabagabadii munaasabaddaasi ka hadlay, ayaa shaqaalaha u soo jeediyey inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan. Waa dhiirigelin qof inuu shaqada wanaajiyo. Sanadkan hadday ku dhaaftay sanadkii 2020 inoo yaalo soo socda, marka waxaan ugu hambalaynayaa hay-adda shaqaalaha oo dhiirigelisay
إمكانا كود دبتش إرتاح إذا كل دولة دولة دادي وزارة تاعي هدي هاد كلا تاعي وق إنا شغاله هذا أي أبار مريان سيشغل كله كعلم مكافن هانتي و مسبدلك يونا تشين تكسو عتايد شغالها وأفلا تكسعدو تاعي شغالها دولة كله كعلم إنك وزارة هان وحنا لك بدون سنة كبار الجون برار سنين لكن سنة كلا قبل العوام قفلوا بقى مسؤول كاثر هي أشقاد وكود درو إن أتصفي عنا قصاب بحضه هي إن أد مارك تي أد كاير أد دافي سوي حلقة سوقي ده حجور هي أنا حبي إن أد حليل في عنا يا لطور مسؤول كاير وجوهر هي قريبها وزارة دمرك اللي هو عدة وجوش قبلا معلوم بهوش يدو أي تاجن تهاي هدي أي وحكة خلنا ما لعك يا وش قال عكس غينا دافع ده هو بدل دمر ودمرة سيجاران يجانا وقابل مريني أنا لا يهدي أدم نسيت هوا بدن بين نوت على زارد هان سدار الشيء جاي وحين وتعجن هاي إنه كتعجن إنه لا مه الدولة ده يحيي تكنولوجيا ودم هول سهلا ما حين لقى بين إنه كنا بابو عصبة تكنولوجيا لقى فايدستو وحين لقى بين إنه كفايد إنه تكنولوجيا أقاط إنه هرم مرينه سد إنجنيير كل شيء جاي وحين لقى بين إنه أديك بوصحة كنا وحين لقى بين إنه كنا قاب دقالها ودك إنه نقدر مي تكنولوجيا كحلا كوح بدأ بينويا وحب بدأ بينويا وحير نوين هينا لكن دلال بدن أيالي نقول بحين مركز تانستان تكسوس عداين وإن كاول قلنا قبل قبل دي وح على كاسيا بالمرنة كل دوان لجو جدوسيي شغالها وزارة داسي وأمين محمد أحمد تلفيش إنك عالم جاي يونيفرسال ما قال ده هرجيسا